ninkan dhalinyarada ah waxa uu indha u ahaa isla markaana ku tirsanaa walaalihiis, caruurtiisa iyo sidaas oo kale dad badan oo isaga kaligiis u ahaa mid u dhaqaaqa noloshoodana ee xaaladda adag ee magaalada Muqdisho ka soo dhacay. Waxa uu ahaa nin wax bartay, waxaana uu sidaas oo kale ahaa aabe hadda xaaskiisu ay xamilo ahayd, isla markaana waxa uu isku diyaarinayaa mar kale in uu arko farxadda ubad isaga u dhalanaya. Laakiin isaga oo taagan bartamaha ee xaafadda Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho ayaa rasaas lala dhacay, halkaas ayuuna ku nafbaxay. Waxaa se la yaab leh ninkii dhibaatadaasi geystay ilaa hadda in cadaaladda aanu waafaqin oo aan markaas gacanta lagu soo dhigin dowladda federaalka ee Soomaaliyana kiiskaas in la hadda iska indha tirayso. Ninkan iyo duruufihii markaasi uu ku soo koray iyo hadda halgankii adkaa ee uu nolosha qoyskiisa guud ahaan ugu jiray waxaa markhaati ka ah oo warbaahinta ugu waramay hooyadii isaga dhashay iyo walaashiis oo uu garab u ahaa xilli kasta. Maanta maalin madow bay noo tahay horto. Anigu walaalkay waaye, aniga walaalkani waaye, wiilkii walaalkay iga weyn waaye, waa wiilkii aniga xaayaday idhahaystaan maahanaysaan waaye idhahay, waa wiilka la dasi jiray. Cadaalad igu fidiso caruur yaryar uga degay oo yaryar oo halka ugu yar 3 sano jiro, islaantiisana waa xaamilo. Aniga dhanne waa walaalkeen, walaalkeenna wuxuu ahaa mas-uul ka hayo nawaday, wiil wax soo bartay oo jaamiciya oo hor u socda oo ciyaalkiisa ugu weyn 12 sano jiro ayuu naga dilay. Waxaa codsanaynaa dowladda, ku codsanaynaa inay codkeena ay qadariyaan, ayaa ku codsanaynaa cadaalad noo fidiyaan. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa u malaynayaa inuu codkan ay dhegaysan doonaan dowladda. Waxaan jeclahay inay codkeenna dhex geliyaan cadaaladda ay noo fidiyaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo anagana maanta maalin madow bay noo tahay horto. Anigu walaalkay waaye, wiilkii walaalkay iga weyn waaye, waa wiilkii aniga xaayaday idhahaystaan maahanaysaan waaye idhahay, waa wiilka la dasi jiray. Maanta qofa la dashanayo wallaahi ma sheegi karo, walaalahay kale waa jooga lagaa asagaa ugu dhowaaye. Walaalkay maanta waa waayey. Dowladdan waxaa gocsanayaa codkayga inay dhegaystaan baa gocsanayaa. Wiilkayga waa ahay nin miskiina oo shaqaysta dantiisa oo musna aan dhibin oo ilmihiisa wax maasha. Weligiisna dari ma roogsanin, irid ma roogsanin, oro ma qaadanin, yaa dulmi ma gelin. Wuxuu ahay nin maxay ahaaday 114 aan ku tacbay. Wuxuu ahay nin jaamacad maxay ahaa soo akhristay, nin islaamiya oo ummadda Nabi Maxamed aan gardaraysan oo Ilaahay maxay aheeda uu ka raali noqday anigana aan u duceeyo. Wiilkayga waxaa dad badanaa ku xirnay, qoys badanaa ku xirnay. Intii la dhalatay ambasa uu dhalay, ambasa dhashay, qoys badanaa ku xirnay. Wuxuu ahaay nin maxay aheetay, wuxuu ahaay nin oo maxay aheetay qoys dhan ku xiran yahay. Intii la dhalatay amba walaalihiisa amba qaraabadiisa aa ku xirnaayeen. Wuxuu ka tagay dad badan oo talkiisa iyo qaraabadiisa iyo walaalihiisa oo maanta waxaan ku leahay wiilkayga guri ma lahayn, guri ijaaraho ku jira. Wiilkayga ijaar ma lahayn, guri ma lahayn, guri ijaaraho ku jira. Ay ilmihiisa ku nool yihiin saacaan ay joogaan oo haddaba dhex joogno oo ijaare ma lahaan guri. Dowladda waxaan ka codsaa inuu agoonta ay dowladda u shafeecdo oo ninkaas maxay aheeday gacanka gardarnaa dishee dadkii dilay, maxay aheeday dowladda ay wax iga qabato.